waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow goordhow waxaan bilaabaynaa inaynu ka doodno arrimihii la xiriiray baarlamaanka iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyay ee ka soo baxa shalay sida weyn looga doodo haddaba stuudiyaha waxa ay gula sugan Maxamed Xuseen Awliyo oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo waayidii dambe arrimaha siyaasadda si weyn uga dhex muuqda Awliyo ku soo dhawaartay aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Cabdilcasiis Barrow adiga iyo barnaamijkaaga Hawraarsan iyo RTM ba watahay in badan oo badan halkan waan isku aragnay waxna waan iska weydiinay arrimaha siyaasadda Soomaaliya la xiriira maanta arrintii baarlamaanka ee shalay ka doodeen iyo kalfadhigii la soo xiray ee afraad aynu ka sheekaysan doonaa laakiin in badan markaan halkaan iska hormaano adigu horgabaysa mugta laakiin saaki suugaan baa wax kugu weydiinaya waliba su'aasha ugu horeysan kaaga dhigaya si fiican Cabdilcasiis haddii aan ku hormaro su'aasha waxay tahay shalay iyo duraad iyo waayahan dadweynuhu waxay doonayeen hadal dareen baa ku taagnaa dibutaatiyaashina shalay waxay ka doogeen doorkii uu ku kala tagay bal caday dabuubto dareenkaagu waa maxay ya salaam ma sha Allah Soomaalida Cabdilcasiis waa waxa la yiraahdaa people of poetry those who love the war Guardian-ka lagu soo qoray 1992 markii uu dagaalka George W Bush Operation Restore Hope markii uu xamar ugu noqday ayaa lagu soo qoro iyadoo la rabo in la tusiyo Mareykanku inuu san aqoon Ingiriiskuna ugu faano yani dhulkii uu soo gumaysan jiray iyo dhaqankooda ciwaan wuxuu uga dhigay dadkii gabyaaga ahaa dagaalkana jeclaa marka waa kugu hambalyeynaya aniga in badan Facebook-ga ayaan kaala socdaa dadku kuma oga laakiin waa ku oga inaad suugaanyahan tahay hambalyo ayaan ku leeyahay Cabdilcasiis markaan u soo noqono su'aashaadii su'aashu waa laba nooc horta barnaamijka waxaad ku bilowday eedayntii nimankii haraadiga ahaa ee hogaamiyaha ay u ahaayeen Cunaaye iyo Cabaaye iyo Ceemakase oo mucaarad aan ahayn la dhihi lahaa mooryaan dhaqaale raadska ahayd erayadii wahalkii warbixintoodii oo aad ogeyd baa dib inta ugu u soo gogol dhigtay baa tan waxaad rabtaa inaad transit ku marto tiibaa ku noqonaya marka waan ku jawaabayaa waxa kale oo fiirsanaya saaxiibkay xildhibaan Cabdi Shire oo asaguna suugaan ku doodo yani ku soo jeediyay shirkiisa jirayd adiguna waad ku soo furtay mala waxaan dhihi doonaa barnaamijkan Hawraarsan ee RTN Cabdilcasiis oo hogaaminaya saaka wuxuu noqon doonaa program naxariis iyo janno Allah siiya hadda ka hor Cabdul Daahir Salaad oo anagoo dhowr abwaana oo isku kaana keenay doodoodaga oo kale noqon doonta marka waxaan rabaa inaan kuwii durbaanada tumayay ee aad waxa weeye false allegation-ka warbixinta beenta sheegay horta intaan ninka u gudbin waxaan rabaa inaan u jawaabo adiga iyo Cabdi Shire iyo intaan u imaan ninka bankiga warbixintaad soo qaadatay oo tiiraanye igu ahayd ee raggii waxa weeye Ceemakase iyo Cunaaye iyo Cabaaye shirjiraadyada ay ku qabanayeen Muqdisho xamar baan rabaa inaan kaaga jawaabo deelaydii Soomaalidu ma doqomaa dadka kuwa xasuuqee dadka Soomaalidu ma doqomaa dadka kuwa xasuuqee dandarada nabadaye dollar waxay lahaayeen dabadda iyo gudahaba jeebka dalaq ku siistee dunna aan cirbadu gelin inay maanta doodaan durbaan ay garaacaan dadnimana ku faanaan damiirkeenu ma ogola maanta ay dawladeeni gabradila la xiraye haysan ay daluunsheen qarannimo dib loo helay duligiina laga baxay xilli doorashoon jirin kuwa doobinaaye daasadaha garaacow dulmi yeeli mayne candhuuftiina dib u liqa Soomaalidu ma doqomaa hantidii dadweyne danta guud ahaydee duudkooda lagu dhisay duulkii qaybsadee dhacay darbi adag ku meersaday daaraha Galmudug iyo daya booli qaran labo dusha ayraboorka laga dhacay dadweynaha Soomaalidu ma doqomaa dawladday mashquulshaan dibindaabiyadoodii cawil mooshinkii dilay naxariis iyo janno la siiye cawil mooshinkii dilay dalayaashayna badayaan qaraxyada isdaba joog dadkii ay dhameeyeen kuwii ina duleystaa dib noqosho raba iyo inaad doorataane Soomaalidu ma doqomaa horta waxaan leeyahay kuwa damacoodu keenay 2 sano iyadoo aysan ka soo wareegin
kuwa damacoodu inta keenay maantay political vacuum abuuraya ee dowladaha shisheeye ay lacagta soo siiyeen cabdi casiis hadalkoodii inaad soo qaadato maysan ahayn waxaa tiri kuwan abuuraya marnaansho siyaasadeed political vacuum haddii aan imaano dhinaca kale markii aan dib ugu noqono wixii shalay dhacay ilaa fara badan oo Soomaaliyeed baa na daawanaya waayo qof Soomaaliyeed oo shaqadan qaban kara maxay tahay sababta loo in qof ajnabi bankiga loo dhiibo waayahay waxaan rabaa horta shalay wixii dhacay waa wax Soomaalidu ay ku farxado in ajnabi bankiga dhax loo ogolaado ha ii dhihin anaa dhahanaya suugayahan waa tahay ha ii dhihin anaa dhahanaya waxaan rabaa wax lagu farxay ahayd waxay ahayd halkii dowladdii ka horeysay ay u diidi jirtay ra'iisul wasaaraha ay ruqsaynayso cayrinayso baarlamaanka laga xiran jiray oo ama ay wax kasto ay rabto ay keenaan ay dibadda ay gurigooda ku soo gaari jireen waxay ahayd inta laysku yimid ayaa dimuqraasigii la dooday 158 xildhibaan waxay raaceen waxa weeye waxay ansixiyeen in waxa weeye transparency in furfuraansho la keeno reform lagu sameeyo bangiyada adduunka waxa weeye la waxay 17 waxay diideen oo ka soo horjeesteen fikirkoodii majority rules the minority weligeed ba codka aqlabiyada ayay u dhici jirtay wax lagu farxo markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa pure waxa weeye dimuqraasigi Soomaalidii oo bislaatay oo shalay hadii baasuuka iyo brigan iyo biita in wax lagu kala qaadan jiray maanta lagu kala qaadanayo cod iyo vote iyo gacan taag waxa weeye horta hambal yaa leeyahay waxa weeye dhinacan kale u soo noqo Cabdi Casiis waxaan rabaa dadku waxaan rabaa in iyagu caadilnimo sameeyaan wasiirka maaliyadda Bayle the current government of current minister of financial minister keega maanta dhaqaalaha jooga xagee ka shaqeyn jiray bangiga kala duwan waayahay wasiir ra'iisul wasaare Cabdiwali Sheikh Ahmed ra'iisul wasaare saacid ka dambeeyay kana horeeyay Umar Cabdirashiid dawladii Xasan Sheikh Maxamuud xagee ka shaqeyn jiray bangiyo ka shaqeynay adigu waxaad rabtaa adduunkana inaad u shaqo tagto adiguna aan lagu shaqo tagin marka laakiin waxa laga hadlayaa Olio adduunka iyo Soomaaliya maanta kafada labada dhinac ee miisaanka lama saari karo Soomaaliya waa dal colaada ka soo kabanaya nidaamkiisii dawladnimada hadda uu dhismayo xeerkii shalay la bedelana waxa ku qorneed qof aqoon-yahana oo shaqadan ka soo bixi kara ayaa u soo tartami kara Soomaaliya maxay tahay waxa maanta loogu baahan yahay ajnabi in bangiga Soomaaliya loogu dhiibo Soomaaliya waxay u baahan tahay furfuraansho adduunka inay la jaan qaado Soomaaliya waxay u baahan tahay inay 4.5 ka baxdo Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hesho dad u loo bigareeya oo adduunka ka gada Soomaaliya waxay u baahan tahay in ay waxa weeye ay samayso reform dalka maanta aan joogno Kenya xaakimadiisa ugu sareeya waxa weeye waa dhinaca garsoorka waa niman Ingiriis marka tagto United Emirates Arab waxa weeye intelligence-gooda oo dhan waxa haya oo mas'uul ka ahaa 2 sano ka hor ninka la yiraahdo waxa hayay British government British buu ahaa ayuu u dhashay waxaan ku sheegayaa wadamada horumaray waxay ku horumareen waxa weeye inay adduunka wax la qaybsadaan dalkan waa dal waa full of resources xaquma Soomaaliya inay jawaan macaawina khaliijul arab ka sugto xaquna umala Soomaaliya inay ku jirto rafaadka ay ku jirto deeq iyo donorska ay maanta maalin walba gacan horsato waxay u leedahay in iyaga shaqaalayso misaal baan ku siinayaa markii Sheikh Zayed rahimahullah oo United Emirates Arab oo intay u tageen oo saliida ay la gaareen Mareykanka iyo Ingiriisku oo shidaalkooda la soo saariyay waxa weeye waxa la yiri lacagta waa kugu yartahay ma khayraadkaaga ba inta ku qaadanaysa wuxuu yiri dadkaygu qorax bay u dhintaan gaajo u dhintaan waxaan u baahanahay noloshu waa give and take loaf of bread ina haafna cuno haafna ku tago halkii baad khaliijul arabka aad aragto qoraxda waxa weeye meel laga galo aan lahayn hatta air condition iyo midna aan lahayn qaboojiye aan lahayn oo qoraxda aad aragtay milixda aad aragtay lahaa oo saxaraha aad maanta waxay tahay meesha maanta adduunka oo dhan ay waxa weeye ku tartamayaan adduunyada ka dhigtay marka waxa la dhinac kale salaadana daba socda Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto dalkan waxa loo dumiyay Konoko ahayd Konoko kabanigi baaritaanka Shell iyo Konoko ayaa dumiyay maalinta uu 45% war 50% isi iyo kuma siinaya qaado 25 iyo ma qaadanayo uu galka uu ku dharbaaxay oo yiri bax iga tag maalinta ayaa colaadna loo qaaday noloshu waa give and take
adigu waxaad u baahan tahay ani adigu maanta Kenya ku noolnahay waxaan u joognaa shaqo qaran baan u joognaa adiguna anna shaqo qaran baan u joogaa adiguna waxaad u joogtaa waxa weeye shaqadaada binafsiga taan anigu waliba u jooga voluntary mid qaran oo mid aan ugu rajis garaysanay dawladda uma joogo waxa weeye adduunkii waa ka tagay maalintii ay ahayd qumbacadan liglaga haystaa anaa waxaystay male noloshu waa give and take adeersi aan ku siiye waa transparency in la gaaro oo leeyay dadka daawanaya ee ogaadaan furfuraanshahaas in la gaaro waa in dad ajnabi mararka qaar hay'adaha dawladda meelaha ugu muhiimsan ay maamuli karaan anigu waxaan ku sheegayaa warni contractigaas 1 inch ani adigu ma ku xad gudbi karnaa dawladda Kenya oo maanta joogno kala hadlayno hal daqiiqad ma ku xad gudbi karnaa may waxaan ku nimid visa may awoodda Kenya ee leedahay maanta Soomaaliya 20,000 oo jeer bay Soomaaliya waxa weeye ka hufantay kana qaran wanaagsan tahay for your information maanta East Africa waxa hogaamiya Soomaaliya nabad iyo nolol Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khayra hogaamiyaan waxa kugu tusaya inay hogaamiyaan shalay halkii ay waxa weeye United Emirates Arab inta tagto Ethiopia ay percentage-ka berberada kadeeda ka siineysay oo waxa weeye national security-ga Ethiopia ay wakiilka ka ahayd dawladda Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa weeye Abiy Ahmed oo waxa weeye Soomaalidu qof ahaan qabiil ahaan iyo qaran ahaanba aan amaal ugu neenahay oo anagu oromada sameynay 1964kii Soomaali abuu markii la sameynayay ayaa la keenay afka oromada la qoro ugu horeysay Soomaaliba ugu horeysay in la promote garay anaga maanta Uhuru Kenyatta iyo Abiy Ahmed waxa hogaamiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taa ogow halkii shalay ay ka hogaamin jireen East Africa Malla Sanawi ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggaas ay hogaamin jireen maanta for your information Soomaalida waxaan ugu hambalyeynayaan una sheegayaa in uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisu design ayagana lagu daydo dib aan ugu soo laabana barnaamijka iyo waliba qodobkeena ka doodayna bangiga dhexe hadii ay suuragal noqoto sida bulshada qaar ay saadaalinayaan shalana la ansixiyo laga akhrisan karo hadii bangiga dhexe gudoomiye looga dhigo qof ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn maxaa isbedelay qof fiiri waxa jira bank marka laga hadlayo bank waa dhaqaale يعني dhaqaalaha anaga Yusra Abraar Bayle ragga aan ku sheegay waxaan qaana aniga boqolaal Soomaali ah oo adduunka fiiri ilhaan maanta inta Congress-kii Mareykanka gashay maxaad kaga duwan tahay adiga iyo kuwa ku doodaya kuwa waxa weeye cunsuriyiinta fiirade kuwa cunsur waa soo qaadan kara maya isuga waxay proud ku tahay oo ku faraxsan tahay inay muslimna tahay Soomaalina tahay waxay matashaa adiga iyo adigaba anu waxaan leeyahay British passport it doesn't matter ma iga dhigayso waxa weeye inaan maaragtay maanta aan Soomaalinimadaydi Soomaali baan ahay kaan anu ku dhalay Kensington and Chelsea oo aniga aan wiilkaygii uu wuxuu ogyahay inuu Soomaali yahay waxa weeye amaan English kaaba kule man is not waxa weeye wiilku ma aha small letter waa capital waxaad matashaa dalkaaga iyo dadkaaga ayaga foomka nooga buuxiyo dhaha xagaad ka timid maanta haday wax walba dhacaan waxa weeye waxaan ku sheegayaa dalkani wuxuu u baahan yahay shalay mistake aan galnay inaan maanta la gelin Cabdi Casiis markii Bevin Balan uu intuu yimid uu yiri shanta Soomaaliyan isku keenaya kuwa tubaakada la cuno sigaarka la cabaa Talyaaniga inta doorteen baa 5 jeer uu noo kala jaray waxa weeye Ingiriisku mar walba wuxuu raadiyaa sidoo Soomaaliya wuxuu la qabsan lahaa hadii waxa weeye aan la qabsan weynana caqabad buu nagu noqon karaa fiiri marka maanta siyaasad ahaan bad ka fiiri maxay tahay baanafadkaygu furfuraanshaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu keenay faragelintii United Emirates Arab iyo khaliijka ay nagu wadeen oo ay intay meeshii Turkiga ay ka soo marayaan baarlamaanka oo loobiga ka soo gali jireen ayagoo ay maamul goboleedada inta u tagaan tagadaayga ay rabeen inay qaateen halkaana ay nagu curyaamiyaan waxay soo afjartay in ay gadaal ay ku soo xirtaan salaada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta maxaa dhacaya hadii aan la furfurin waxa la yiri guushaada baqa soo soconaya guushaada baqa lagu daraabaalay anagu haysan markaan cayrinay cadow badan baanu yeelanay shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan qarannimadaada markaad soo celishay noloshu waa give and take waa si aan ku siiye maalintii aanu anagu waxa weeye haysan la cayriyay safiirka Ingiriiska wuxuu la kulmay
ninka la yiraahdo Mukhtaar Abu Masuur Robow halkii uu kala kulmi lahaa raadina lahaa una hadli lahaa Cawil Daahir Salaad oo journalista oo British passport haysta ayuu wuxuu sameeyay ka wasiirka gaashaandhigu wuxuu promote gareeyay Abu Masuur Robow oo la dhihi karo Oklahoma Bama safiirka Britain David wuxuu la kulmay Abu Masuur Robow oo Soomaalida ulamida ninkii Oklahoma Bama inta qarxiyay Oklahoma oo America ku taala toogasha lagu xukumay ma ku soo noqonaya Cabdicasiis halkaas uu tagay wasiirka gaashaandhiga Britain wuxuu la kulmay Somaliland haddaan maanta marka aan ugu darno oo kooday soo abaligareeyay aan ugu darno wadi consequence ka iman kara ma taqaana marka waxa leedahay culayska dawladda soo uga dagaalamo qof British in la shaqaaleysiyo anaga waxaan u baahanahay Maxamed Siyaad Barre waxa allaale wax lagu faanayo u jeedo oo aad maanta aad ku faanayso la cuni laayo institutionada iyo waxaan aad u jeedo la dhameyn laayay Ian Lewis ba advisor u ah Maxamed Siyaad Barre dib ugu soo barnaamijka waxa leedahay anoo hadalkaadii daba socday tacliiqaadii oo waxa leedahay shaqaale ما هنين authority كوله واحد فينا application form وحكو صحيحة يا شروط أركان يا شروط وحلا هذا ABCD هل كاسو كو صحيحة يا transparency بشقدي سوودنا يا وحجير دورة كورميريال كو كورميري شقدي وحن نقنا يسا 4.5 كي هي وحوي اسكوش بدي يقولش بدي أيام ماشي كسي بيع دورة وحن نقنا يسا إن أدون كعالم كمركز ضيل السوق جينيو مركز الله تكتو يا لوبيستو من الثانوية تيم كي تجريجا واحد وضع إمبلوي جريان أمريكان إيه بريتش إيه مدول بس سياسة إثيوبيا رجعت جديد جري. مركو حالة سي كرسي جلاسي هايو أو دولة أنا يوصي شقيس بولشة أنا أوجد أن تعولس كسياسة أنا أوجد دي بدعوة وعليس بدنا أنا أهلين أو بريتش كانت علاش فربنا وكإمانة يصير تعليق هذا كجرتي وقف مواد بريتش إلا شقالة سياسي علاش كبريتن دولة دوجة إمانة وماشي أوجبح. ما سيدا أقول هذا أنا أوجا عبد العزيز صرت الصومالي أد بمعارضك وتشعشها أو بقول كي بقول صاحبك عبد الشري أرتا أنت هلك كجدبين صوماليا وحي كوري شلي معارض opposition معارض مواد هو ودني ما يصير لهين زكريا عبد الشري وحوي the real opposition أو شلي أبور ما يهين wixii ka horeeyay nima waxay contract-gooda raadinayo iska dhadhamranaasa afar isla dhalatay oo ilmaha habreed iyo ilmaha abti isku ah oo aan xataa xishoonayn bay ahaayeen adiga marka kula yaabi maayo Soomaalidu waa mucaarad jeceshahay waa ku soo noqonaya waxa tahay nin mucaarad jecel war meeshan kursi lagama hadlayo waxa laga hadlayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed adeer ma mucaawanaad rabtaa mise waxaad rabtaa sidii aad shalay ahaan jirtay ee aad beledweyne ugu haysay qaxootiyada ee aad adigu wax gargaarka u fidin jirtay ee bugaagta adduunka lagu qori jiray ee aad Afrika u liberate garaysay inaad wax tarto iyo in wax lagu taro tuugsato adigu ka rabtaa laakiin xilliga anagu waxa weeye waxaan rabnaa isuga xilliga waxa hadlayso Soomaaliyeed ee hogaaminaysa ma jiro qof ajnabi oo hogaaminaya ma xitaa saameyn maya doorashadii 2002 alifka markay 2017 ka markay dhacaysay sugaan yar oo ku daray ayaa markii 8 gabay iyo dhowr heesood oo ka sameeyay dawladii hore markii aan sameeyay waxa ku jirtay gabangabadeeda ducufa dooni mayno dalkeena iibinaysa dawarsi uunu taagan qarannimana deeqda dalkana daawadiisa qarannimana deeqda dalkana war adiga waxa ku deeqa aniga iisug waxaan ku sheegayaa dalkan waa ka baxay markii dalaalayda iyo malaalaydu ay ayeen maanta waxa la rabaa dawladda in waqti la siiyo dawladdu waxa weeye inta ka fakaraysiin 2,000 jeer ka fakran aawo gabra waa xiran yahay aawo yaa arkay haba yaraatee waxa weeye UN oo la taabto war dalkani iyo dadkani waxay leeyihiin qabkoodii loo soo celiyay inaad maanta nin cadaan aad employ garayso oo nin Ingiriis aad employ garayso waxay aniga ila mid tahay maalintii Cabdi Bile uu yiri bilada markii la siiyay Mareykan iyo Ingiriis ka qaaday waan oo yiri sababtay kuwina gumaysan jiray ayaa waxa way hoosteeda joogo kale aniga ila mid tahay waxay ila mid tahay nin la shaqaalaysiiyay Soomaaliya shaqo loo soo doonanayo what's wrong with that subhanaka ya ilaahi wal constitution ka aniga cudugali kartaa marka la rabo overreacting in la sameeyo oo provocation ka la rabayo of course dalkan iyo dadkan waxa isku haya constitution-kii 60 ka isku haya waana meesha kaliya albaabka ay dadka iyo dadka kale karwaan marka kaliya mar walba ku dhalaala qabiyo qoraalka dastuurka ah oo iraahdo war ma federalism kana lagu daro hadaan bal la deyn karin inta kalena sidooda loo daayo laakiin waxa laga hadlayaa
inaan alxamdulilah dhahnaa cabdicasiis aniga iyo adiga iyo milyanka idaawanayaba nagu waajiba Soomaaliya oo shaqo loo soo doontay marka waxaad leedahay Oliyo shalay waxaan iraadaba dadkan ajnabi ah laga ilaaliyo maanta waxaad leedahay waxaan aad u soo dhaweynayaa adiga waliba suugaanta ogeed hadda tirinayay in bankii dhexe iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed qof ajnabi ah oo cadaan ah oo British sida la saadaalinayo inkastoo aan wali rasmi ahayn in loo dhiibo taasa cabdicasiis bulshada ku daawanaysa u sheegaysaa cabdicasiis bulshada daawanaysa waxaan u sheegayaa inaad maraysay waqtigii la yiri saliidda Soomaaliya la soo saaraya anigoo arday quraan ah in dugsiyada inta naloo yimid la yiri faataxada hal maro inaan saliiddeedu oilkeegu soo bixin oo luga dhaadhacsiyo odaga reemiga dhirta ayaa qalalaysa waxaan aad ummadda u sheegayaa inaad maanta halkaas marayso uma sheegayee bankigu ma aha wax la qaadanayo aniga waxaan kuu sheegayaa bankigan waxa weeye waa wuxuu ku jira constitutionka iyo xukuumadda Soomaaliya waxa lagu soo shaqo tagayaa shaqo aniga national Westminster Bank ayaan soo shaqeeyay oo Elephant Castle ku yaala waxaan u soo yani mar rabin inaan kuu faano anigu aan dhaho aan baalkaas marka waxa weeye intaan kuu sheegay waxa u soo shaqeeyaa bangiyo caalami ah agaasime inuu bangiga ka noqdo oo uu noo maamulo oo uu noo shaqeeyo ma aha macnaheedu inuu maanta ito wax weeye ninkaas asagoo annaga waxaan noo yeerinaya colonialismkiina dib loogu noqonayo waxay kuu sharaf tahay waxay la mid tahay ninka la yiraahdo Fred oo Jazeera Hotel managerka ka ah Kenyaanka iyo ninkan maanta ito Nicholson oo maanta ito ka la keenaya bangiga waa same waxa weeye time wuxuu ku shuruud iyo arkaan ayuu ku galayaa wuxuu saxiixayaa form iyo application waxa ku sharafa ummadda dhageysanaysan u sharafa meeshan aan anagu ka bugnay oo aan waxa weeye aan ka hogno ka baqnay waxay ahayd anaa rarday anaa gadhay anaa rarday anaana rogday ninkii inta gaariga TX ka gatay ee aragii soo gatay ee ku rartay ee asagoo raba inuu Burco u safriyo intuu kula rugmaday jirtii qabnood waxa weeye hadhowdii taraafikadii cabirayo arka moogtay markaas xaasil daale gaariga anaa gadhay rarday rogdayna xadka waxaan anagu rabnaa waxaan rabnaa in loo soo shaqo tago qaranimadeedu waa untouchable waxaana aaminsanahay 2000 oo jeer maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka wadanaysan inuusan jirin war billaah calaykum ninka waxa weeye civil aviation ki soo celiyay ninka waxa weeye kumanaanka iskuulaadkii oo soo celiyay public ninkii jaamacadii ummadaha furay ninka aad u jeedino diyaaradii maanta Kenya Airways baan anagu shalay maayna daraad ku imid waxa weeye galabkii bay soo baxaysa ninka ka dhigay Los Angeles iyo LA airportadeedii war adinku waxa deysin ma taqaanaa civil aviation ka inta lagu cuni jiray here ma taqaanaa hay'adaha inta ku cuni jireen dib aan uga soo laaban arrintaasi bulsho fara badan baa ku daawanaysa gabagabadii barnaamijkan oo isla soo gaarnay bulshada Soomaaliyeed maanta aad bay ku daawanaysaa ama fursadan bulshada Soomaaliyeed aan jecelahay su'aal kugu hor weydiiyo dhibaato wixii ka yimaada ama horumar ka yimaada hadii bangiga dhexe ee Soomaaliya gudoomiye looga dhigo qof aan Soomaali ahayn dawladda ma la qaadanaysa waliba maanta aad u taageersan waxaan la qaadanayaa dawladda aad baad iga qoraysiin waxaan shacabka Soomaaliyeed waxaan kaaga mahad celinayaa inaad fursaddan siisay oo waxa weeye hal maqaar diidaysa meelo daloolay ka daydaydaye horumarka wax kasta oo dhacay ninka aad ogeyd miisaal kuwa aan macaaradka isku sheegaya oo waxa weeye ka horeeyay shalay haysan markii uu inta tagay Baydhabo uu yiri Muqdisho Soomaaliya ma Soomaalina Muqdisho ma oo arrimihii Soomaaliya la faragalay rag baa waxay dhaheen waxa weeye qalad baa laga galay marka waxa weeye waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego walaalayaal maanta halkaan aan uga hambaliyeeyo boqolkiiba boqol horta inaan uga hambaliyeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu shalay Xasan Sheekh Maxamuud 2002 xukuumaddiisa laga helay hufnaanta u aamusan sharaftiisa leh maanta inta waxa weeye dadnimadu ay xukumaynayso 13 biloodna xasan la joojin la yahay Soomaaliya waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed maadaama ay daawanayaan waxaan dhihi lahaa war Sheekh Shariif maqla oo xasana maqlina waxaan dhihi lahaa waxaan maqashiin madaxweyne ninka la yiraahdo Cabdiqaasim Salaad oo fadhiyo Masar
khudbooyinkiisii uu akhriyey dowladda uu ku garab taagnaa waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed maqla oo Cabdiraxmaan Cabshakuur maqlinina waxaan idin dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed aniga tayda marka waxa la rabaa Soomaaliya maanta waxaan la qaadanayaa in ay Ilaahay uu igu simay ability-gayaga annagoo employ garaynay wax dhan baa qof Soomaaliyu uu u shaqo tagay wax dhan baan London oo baraf ah aan anigoo madluun ah oo masaakiina oo qaxooti aan u shaqo tagaye inuu wiil Ingiriis inta yimaado oo jeegayga u geysto oo ii soo saxiixo oo adduunyada iga loo bigareeyo waxaan leeyahay guulaysane waan guulaysane geediga wadaay aan horumar gaare geediga wadaay horey saxan ku leeyahay nabad iyo nolol ha noolaato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaanka Soomaaliyeed waa ku garab taaganahay boqolkiiba boqol waxaan leeyahay nin kasto humbulan ama isoo faarsha haweenkii caruurta dartaa soo hogaan barine waxaan kula hareer taaganahay hiilka iyo hooda nin habaaran weliga tashigu kaama hoos galay malaa'iga hareer iyo dib iyo kor iyo hoos jooga oo xaqa u hilinaya iyo daacadda hagaagsan oo ka habsaameyn Allahu ka habsaameyn Allahu kugu hareereeye waqtigaana haya waa awliya oo maanta laga qoraya wixii ka yimaado bankiga dhexe haddii ajnabi loo dhiibay in mas'uuliyadda uu qayb ka leeyahay nugu sima intay wax ka yimaadaan adiga iyo mucaaradka Cabdi Casiis waa tahay khiyaarteena daawanaysa intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa